ujeedka ay isugu yimaadeen oo degdeg ah waxa sababay waad la socotaan maalmahan waxa lagu ballansan yahay in 17ka November ay doorasho ka dhacdo koonfur galbeed haddii Ilaahay yiraahdo waxaan ujeedada aan isugu imaanay ayaa waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dhammaan xildhibaanada saaxiibadeenna ah ee labada aqal inaan runtii aan u sheegno dhibaatooyinka aan aragnay ee kasoo koonfur galbeed laga sameynayo inaan dadka Soomaaliyeed ku marqaati gelinno oon u sheegno. Sidaad la socotaan, dowladda federaalka oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne ka yahay waxay faragelin qaawan ku haysaa maamulka koonfur galbeed oo ay doorasho ka socoto. Runtii faragelintaas xildhibaanada iga horreysa saaxiibaday hore u sheegeen, waxa ugu horreeya waxay tahay in musharaxiintii koonfur galbeed qaarkood loo diiday inay issharaxaan iyagoo ah muwaadiniin xaqna u leh inay madaxweyne ka noqdaan ama xil ka qabtaan, in la doorto, inay wax doortaan, iyagoo xaq u leh in laga hor istaagay loo diiday inay musharax noqdaan. Kow, faragelinta labaad waxay tahay musharaxiinta qaarkood in dowladdu si gaara ay u saboodgaraysay dhaqaalihii dalkan loogu talagalay in lagu maamulo musharaxiin qaarkood in loo raray kartooman loogu shubay, diyaarada loo saaray, baydhabo laga dejiyey. Sidoo kale baabuurta xabadda aan karin ayaa laga dejiyey baydhabo. Aad ogtihiin qiimaha ay ku fadhiyaan iyo lacagta ay leeyihiin, lacagta laga bixinayo baabuurtaas, diyaaradaha lagu qaaday, lacagta lagu kareeyey, isku soo duudub waxaa lagu qiyaasay baabuurta iyo diyaaradaha lacagtooda 2.8 milyan lagu qiyaasay. Lacagaha loo raray 12 milyan lagu qiyaasay. Runtii lacagahaas waxaa u baahan maanta ummadda Soomaaliyeed miisaaniyadda dowladda kuma jirto in xil musharax la saboodgareeyo intaasoo lacagna la siiyo. Lacagtaas meesha laga keenay horta in la isweydiiyo waa ugu horreyso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa ka fog musuqmaasuq horta maanta idinka harto. Haddaad maqli jirteen madaxweyne Farmaajo musuqmaasuq ma sameeyo, waxaan idiin xaqiijinaynaa madaxweynihii inuu lacagihii qaranka oo uu isticmaalay musuqmaasuq dhanka doorashooyinka koonfur galbeed. Sidoo kale faragelinta qaawan oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku haya koonfur galbeed waxay ku keeni doontaa in xilkiisa dib u eegis lagu sameeyo kadibna uu xilkiisa ku waayo isaga, maxaa yeelay qaladaad badan oo horey u galay darteeda iyo midkan hadda koonfur galbeed uu ka wado. Xildhibaanadu waxay ku qasbi doontaa in dib u eegis ay ku sameeyaan xilka iyo waajibaadka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kadibna cod loo qaado oo xilkiisana uu ku waayo. Marka waxaan leeyahay ka waantoogo faragelinta uu ku hayo dhammaan maamulada dalka, gaar ahaan maamulka koonfur galbeed. Xabada karin diyaarad lagu qaado iyadoo loo sameynayo favoritism musharaxiinta la kala fadli yeelayo, dadkii reer Baydhabo ahaa ama dadkii reer koonfur galbeed ahaa magaalada Baydhabo ee hadda ciirayso oo ay halis ku tahay inay dadkii shacabkii walaalaha ahay ay kala uqdadoobeen, oo hadda ay cabsi weyn laga qabo inay dagaal ka dhaco, dowladdii waxay ku sii dartay inay ciidamo sida aan xog ku maqlayno oo military ah oo ka marqaata dowladda federaalka Soomaaliya lagu sii wado Baydhabo, kuwaasoo loogu talagalay in ay ilaaliyaan doorashada. Waxaa kaloo jirta musharaxiinta meeshaas maamula ka jiro federaalisimka waa lagu xadgudbay, maamulka ka jiro waa maamul jiro soo shaqeynayay. Ninkii haayay maamulka madaxweynihii sharciga ahaa oo maamulka haayay koonfur galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, amarkiisa aan lagu shaqeynin hadda, oo ay dowladda federaalka amar ku bixisay inaan amarkiisa aan la qaadanaynin. Taas maxay sababaysaa? Waxay sababi kartaa
إن الشعب كيسكو كعانة قبل قبل السودان شعب قرط السجري رالي كمانهن إنا وماش أسميك كذات رالي كمانهن دور الشدة سواحن ربنا إنا يكون هذا حر حلال أيقنا أي دور تاني كي ربان ما دورنا يعني أي دولة فدرال كسو أمرتي نين كست أو أول شيء كون فرجل بيت حقه اللي هي قفل ده سهر جيدة مالها قف كستو حقه لها أول شيء وكاس ديجان كاس كون فرجل بيت حقه اللي إنه مشرح نقطة حقه اللي دستور كاسين هاي شرع جيسا سين هاي سومالي نمدي سمو دين نمدي سين هاي ما إلا فرجليات دولة ده والقفل ده ضاعت أهرين تان وحن لا يهي دولة ده كفير سطة وح يكون فرح كل جرتن هكلا بحضه رأي كونفور قال بيت فرق لينتان وين إيكو هايسو هكلا بحضو فرحة انتا سان أغدي بينا السلام عليكم ورحمة الله إلاقا صدور تكونفور قال بيت ورنتي دونية إن أي فكر كوضا إي عد كوضا قاع بران حالة دالكو مرة يو غارهان ديغا دورشادة كونفور قال بيت إلاقا صدور تي وحان لسعنا دمانتين إن كونفور قال بيت صدونيو تدوية توانكا نوفمبر ay ka dhici doonto doorashadii madaxweynaha ee waxaan aragnay oo aan markhaati ka noqonay in dawladdi federaalka Soomaaliya ay musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynenimo ay kala taageerayso taas oo cadaalad darro ah sharci darro ah aan la dul qaadan karin marka waxa labada aqal ee caawa halkan xildhibaanadooda fadhiyaan waxaan xambaareynaynaa falkaas resource dalka loogu maaragtay loogu kaambeen gareynayo ama loogu eexanayo musharaxiin gooni ah raali kamaniin sax maaha waxa xaqiiqo ah in muwaadin kasta oo reer Koonfur Galbeed ah uu isu soo taagi karayo xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed laakiin waxa reeban in xoolihii dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaqaalaheedii iyo awoodeedii in cid gooni ah iyo dad gooni ah marti lagu taageero taa waxa weeyaan awe isla xisaabtankii awe transparency dawladdu sheeganeysay awe maaragtay sinnaanti awe maxaa keenay in muraashixiinta qaar la yiraahdo isma sharaxi kartaan qaar baabuur bulid buufiya loo raro taas marka waxa weeyaan waa dawladdu waa ku cambaareynayna cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegaynaa waad khaldantayna kasoo noqdaan leenahay ciddi isharaxayso waxay u taalaa baarlamaanka Koonfur Galbeed ciddi ay doortaan ayaa dalkaas madaxweyne ka noqonaya ee lacag halkan diyaarada lagaga reey maaragtay waxba kama bedelayso waxaa kale oo jirta oo runtii aan in dib loo eego u baahan taariikhda dalkan federalismkiisa uu soo maray iyo federal unitskiisa maanta dhammaystiran iyo shanta maamul goboleed ka kooban halkan iyo Soomaaliland oo wadahadal lagula jiro intaba waxa weeyaan waa taariikh ninkan ogeyn dawaaduminaya dhibka loo soo maray dhaqaale ku baxay waqti baa ku baxay energy baa ku baxay naf bay qaarkood ku baxday marka waxaan leenahay mudane madaxweyne adiga oo maaragtay ninkii u sareeyay jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ha duminin federalism federaalka federal units ka Soomaaliya dhib badan baa loo soo maray hore uga sii wad ee dib ha u celinin ayaan maartay leenahay waxa kale oo jirta oo dhibaato iyada naftirkeeda in dhaa laga qarsan karin ah faragelinta Koonfur Galbeed kaliya ma aha goboladii oo dhan baa ka cabanaya doorashada Koonfur Galbeed hadda iyada maartay la dul taagan yahay waxaa jirta oo cad in gobolada kalena laga wado shaqaaqooyin qaar askartooda laga hadalsiiyo TV-yada la geeyo qaar maaragtay askartooda lacag loo diro banaanka in loo diro la rabo qaar la doonayo mudaharaadyo in meelo lagu qabto qaar de dowlad goboladeed laba madaxweyne u sameeyeen marka waa ayaan daro dal dadkii u sareeyay ee lagu aaminay maartay mas'uuliyadiisa ay qaybinayaan oo duminayaan anigu waa cambaareynayna waxaan leenahay raali kama nihin looma dulqaadan karo kan noqda dadka Koonfur Galbeed nabad baan ugu baaqayna gaar ahaan degmada Baydhabo gobolka Bay ee doorashadu ka dhacayso idinka walaala idinka isku haraya yaan la isku keen dirin lacag la keenay iyo maaragtay iyaysan idin keenin haddii aad leedmo dhibaato iyo kala faquuq ee nabadgelyadiina adkeeya cid allaale ciddii ay baarlamaanka Koonfur Galbeed doortaan ama musharaxii dawladdu taageerayso ha noqdo ama ku kala ha noqdee murashaxaasna in lala shaqeeyo ku qasban yahay laakiin marka hore waa hal booliya liidig xalaal ma dhasho inay soo noqonino uu noqdo qofku qof maaragtay daahir ah oo clean ah oo aan xoolihii
جمهوريه فدرال الصومالي لو كان بنغرين دتك ايدا ان كخمادين انو رنتي ايدا ان كخمنا مشرحين ديغانكا لشال دورده دونا اي كوفر غلبيد لشال دورده دونا بارلمان ديغانكاس اي ديغان كوفر غلبيد يا حق ان له مدحوين شرعي لين لان كلا دورده ilaan kaliin doorada doon go'aan sheeyo ku gota shuruudaha doorashada lankaas sharaxa kora ilaankaana sharaxa korna sharciga ka qoranta dastuurka iyo leeyinka ka qoranta muwaadinka xuquuqdu u sileey may ka qoranta dastuurka ka qoranta madaxweynaha shuruucda dalka ibiibi dastuurki lahakee doorada baalmarti dib u heshiisiinti baalmarti dadkii isku horjeeyti deegaanka fadna ka abuurtay baasi fadna wada tojeeyti hamiin hore musharaxiinta aad taageeras ciidamada aad injeeyti hubkii rasaasta aad injeeyti baaburta meelaha badan karaan aad injeeyti lan rayida shacabka kumada ay wad beledka ka dileen fadna balaawti way eedan ku xuna masiibo intii aad dalkan horseed runtii indul qaadada wayni inuu dowaano sadakii la dowaano xaqiiqada ku hadalna ka qasbanaani madaxweyne talaabooyinka ka saabsan xariirka dadweynaha ee Soomaaliya deegaanada Soomaaliyeed ee gobolada dalka talaabooyinka ma dheeli tiran madan madaxweyne wali aad agoon lakiin ogaayna dhuumaaleysiyanka safaraas ee deegaanka la hakiin dhawaay lahay koofar galbeed wali bil ee ku badan digniin siyaasadeed deegaanka kale koofar galbeed aan hayn madan safaraas walka suge sheegadaas walka marti geliye walka ka dhawaay koofar galbeed madan bahaasa dhuumadaas walin maamulaasay deegan dadan lahayn amal walin la dhagmaasay deegan shacabshi xurmadan lahayn amal aan la dhagmaas madaxweyn shacabka hani cabadeen unu metelan diidnin ma aqbala korna madaxweyn unun raala ma tihiin walin ka qasbanna unun kii kala xisaabtana ficilada ka kahayd may weeli madaxweyn walin iska ogaa ilaah ka balamay ilaah kii doortay inaad musuqmaasuq li dagaalamaas musuqmaasuq yahay hormuudun nagat maalin walba baasa qiibiyo hayd miisaaniyada dalkan ka jaran maalin walba lacag kaash ee dollar ee sajil ee qiibiyo hayd aran la qaadada kormee doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka dhaqan xun yaan horseedi oo liin bedel korn adag dani li bedel madaxweyne koofar galbeedaha tan ka dambeeyta dadweynaha diidan baarlamaanka koofar galbeed diidi baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadii uu hukoomad eena oo deegaankaas metelaani arantiyada magaalada korna diidni dadku wali xaq u leeyna lanki fadaan musharaxiinta sharaxan reer deegaanka ee lanki fadaan inay doorraan laakiin inay ada lanka qasabta deegaankana wulib uu ogna madaxweyne dadan weerti kul hadalay siyaasadda adeey iyo neymay la raayso xukuumadda ka balanteen dad kumad ah inii shabeela hoosna banaadir loo xukumo xamar loo gaarto iyo xamar la hoosheen oo meel raayso inta lanka dawlad inta lanka soo bii doona adka dart dad dadka ka koofar galbeed inta la yahay dadan hayna inta liyan meel raayso bay bokolna meel kale ka dart langadeedanka kala soo dambay madaxweynanka weyn madaxweyn arantiyada ee dadka diidan mar aqbala kor hadii jart aran laga kala soonaad kormee aran oo meel ay raayso laga qaadada kormee taanu noo hadal si yahay damaca dadka Soomaaliyeed walaahay ku gudubeen
oo meel erhaas midna mil raadiyo hay hormar al raadiyo hay adoon kale la tartama la fade nibadal raadiyo hay nibadiid kale fade in la dagaalama shabaab la fade in la dagaalama dadkii la dagaalama lahay adoon ka hay ha ku leexdi dagaalka meehan leexday dadkii inaad hoggaamida hayti oo kii kalsoonayaan leexdi yaan runtii dhibaato ay taas eedeeda lan ku xumna wala koofar galbeed ka dhiyo hay wala xamar ku baho hay koofar galbeed seedo hay oo aad mas'uulku ku eeto madaxweyne ma aqbala korna sidaas daradii way laga marmaan aha inay la kii kala xisaabtama hadii uu neena xildhibaanada ka doortay uu neena inay la kii kala xisaab laga marmaan way wali kale laga marmaan aha inay oo meel raais feelada ka kahoayta dadka deegaanka kumidowan ha ku horjeesadaan lankii oo falaayna dooradaan lankaad falaas iyo dooran lankii oo falaayna dooradaan xur way dimuqraadiyad way haddii aad lacag jeeytina lacagta insha Allah inay oo hangnag ma rajee inay oo hangnag ma rajee may waliyo isku leh deegaanka leh nabad meel raais muawana inay si diid iskoolaad inay ka dhistaa diid jidka hirna inay furta diid ciidamada inay dhistaa diid xariij inuu wanaajin siidi hata boqoshada Puntland ka seetay galmudugada ka seetay ka seedo waytay way wadadkaasi eedakiin ku xunyin sidoo koofalada ayan saas mahayna sidoo koofalada ayan saas mahayn reer koofal galbeed koqoor sadan mudane madaxweyne hadii aad arantaasi ka kati unun wali ka qasbagna inay oo neel raais dadweynahan aan sheegna walaal ka qaldanta oo ku dhihaayeen hormuudku in ku dhihaayeen koofal galbeed wasiirada ee baabuurta la soo dhoofiyay xukuumadii una shaqeeyay darsanay baarlamaanka xisaabtan la fadaa ee koonfur galbeed waliyo in roogan waluna fadaana ma ay walun raal ka ana ma ay waan way ku xisaabtama doona mudane madaxweyne wali ka xusuusiyane federaalka aasaasiyadka dimuqraadiyadda iyo mabaadiida wadankan leeyo la ku bilaaw balaawki kaba ilaa hata wali dagaalka la jirta federaalki dowlad goboleedada iyo dagaalka la jirta dowlad goboleed kasta gudaha iska darahayta dagaalka wada koonfur galbeed sida aad hadda aan fikirahayta ilaahay ma raayo ilaahay ma ku aqbalaayo rigna ku diido ko diido doonay sadan ka fikirahayta oo ee antir shal qiibi boqol la malak shalweela etiopia la ka dara shabeelada hoose macna meel kale ka dara bayl shal gooy meel dhan shal gooy qaabka aad hadda aan fikirahayta qaab una ma arne hob ilaahay raalan anama ee waan ha ku horjeedna walaay rigfadi riga diidi libe lutoobi ku jiiso loofiijiye koonfur galbeed doorasho ka jirta jilacsanta dad